kulan lagu daafurayay barnaamijka horumarinta dhaqaalaha qaranka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka iyo marti sharaf kale ayaa lagu daafuray qorshaha horumarinta dhaqaalaha qaranka kaasi oo udub dhexaad u ah dowladnimada Soomaaliya. Xubnihii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay baahida loo qabo horumarinta hufnaanta maaliyadeed ee dalka iyo sidii loo adkeyn lahaa tallaabooyinka suuban ee la qaaday 4 sano ee ugu dambeysay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar oo sharaxaad ka bixiyey waxa uu barnaamijkani ku saabsan yahay. Waxaa la dejiyey qorshe la yidhaahdo qorshaha qaranka ee 9-aad. Qorshahaas wuxuu jaangoynayaa oo dhabaha u xaarayaa sidii waddanka muddada dhexe ee 5 sano ah horumarintii lagu samayn lahaa iyada oo lagu salaynayo baahida aasaasiga ee jirta. Midda loogu talagalay wax lagaga qabto horumarka oo ay ka mid yihiin qaybaha wax soo saarka sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo waxa la mid ah horumarinta ganacsiga iyo adeegyada guud ee ay bulshada bixiso iyo socodsiinta howlaha maalin to maalin ah ee ay dowladdu fulinayso. Dhanka kale, waxaa kulanka kelmadahooda qaatay khubarada lagu casuumay ee kasoo qayb galay barnaamijka horumarinta dhaqaalaha qaranka. Marka in laga wada hadlo horumarinta dhaqaalaha, taabagelinta ujeedooyinka dowladnimada iyo horumarinta kobaca dhaqaaluhu waa wax aasaasi ah oo muhiim u ah, ayna tahay in bulshadu iska kaashato. Mana xuma dabcan in dowladdu ay la timaado qorshe ay mujtamaca kula soo laabanayso ajendaha ay u waddo ay rabto in ay dalka gaarsiiso. Lacagtu waa in la helo qorshe meesha ay ku naqanayso ay caddahay. Mas-uuliyadaha qaar marka maaliyadda aan saarayno iyadu ma laha. Wasaarad kale ayaa yeelan karto, dowlad hoose ayaa yeelan karto, iyada ma laha yeelan karo. Iyada dadkaan aan shaqo u dirsaday mushaar siyaaliyo dakhliga soo aruuri. Waa in lagu dadaalaa wax kasta ee gudaha waddanka laga soo saari karo in la joojiyo in bannaanka laga keeno. That's all meesha uu dal leeyahay. Wixiiba Soomaalidu ay soo saari karto oo suuqa ay dabooli karto in gudaha laga soo saaro. Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Barnaamijka marka maanta waa ballaaran yahay, waa horumarinta dhaqaalaha. Waxaad moodaa horumarinta dhaqaalaha markii la yiraahdo dadku inay wasaaradda kaliya soo fiiriso waa wax naga wada dhexeeya dhammaanteen. Waa scope weyn weyn haddaan la isla wada qaban. Mid Bayle iyo Xayiri Cabdullaahi Sheekh lagu eedi karo maaha runta markaad rabtaan. Waa arrin aad u culus. Waddankan qorshaa loo sameeyey, haa, laakiin maxay rabtaa? Fulinay u baahantay. Halkan marka waxaanu joognaa waxa weeyaan waa talagalku yahay dakhligii in la kordhiyaa la rabaa. Waan ku mahadinaynaa dadkii cashuurta bixiyey bixiyana oo ganacsatadu kow ka tahay. Now waxaan leenahay markaa waxa weeye dakhliga ina soo gala ma daboolayo waxyaalaha aan doonayna inaan samaysano. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa, budgetku ku shaqeeyaa, waa dhowr qaybood mi sa u wada ogtihiin. Dhaqaalayaanku si fiican u ogyihiin, way qaban karay. Haa, tan iyo tanna waxaa la leeyahay. Dadka Soomaaliyeed guda iyo diba meesha doonaha joogaan, kii cashuur lagu leeyahayna bixi, kii aan cashuur lagu lahayna meel kale joogna baanka tag oo dollar ku shub, dollar ku shub oo 2 ku shub oo 3 ku shub, intaad karta ku shub. Accountskiina waa kuwa meesha ku qoran. Cabdiraxmaan Shoode, Universal TV, Muqdisho.